barashaas gabadhu waxay leedahay ninkayga markaan isku halaaqno wuxuu idhaahaa waad iga fasaxan tahay waad bixi kartaa marmarka qaarna wuxuu idhaahaa xaaraan aad iga tahay sheekh ma ka furmaa waxyaabaha uu sheegayo awgeed alxamdulilah dabcan erayadan waa ereya furin iyo dalaaqna noqon kara inaan dalaaq noqonina ay dhici karto waa nooca fuqahadeena ay u yaqaanaan kinaayaatu talaaq marka la eego munaasabad cadho inay ku soo baxday waad isdhihi kartaa oo waad u badin kartaa in furriin looga jeedo marka waxay ku fiican lahayd markay sidaa dhacdo in isagii dib loo weydiiyey erayada kinaayada aan ku caddayn furriin ku u baahdaan ma furriin baad uga jeeday de furriin hadduu uga jeeday furriin bay noqonayaan haddii kale furriin ma aha laakiin ereyga xaaraan baad iga tahay kafaara guud sidii dhaartu u baahanayaa sida qur-aankuba tilmaamay nabigeena calayhi salaam ya ayuha nabiyu lima tuxarjimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum dhaartiin inaad ka xalaal noqotaan waxa dhaar lagu magacaabay taxriimka xaaraan baad xaraam diga yahay buu ahaa wabilahi towfiiq jazaaka allahu khayra sheekh